Booliska ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay tabashada Corneille Carre iyagoo tilmaamay in aanu ciidanka uga tagin cadaalad darro. Ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay abaadulaha labaad ee ciidanka qaranka Soomaaliland waxaanay idhaahdeen waxaa meedyaha ugu badan cadaalad darro uga tagay dalka. Markaan Corneille Carre in yar ka sheego, wuxuu ahaa markii ugu horeysa sarkaalkii dowladdu ama ciidanka qaranka uu xushay dhinaca hawdka dagaalkii ka socday Qayaad iyo Bahar Arsame, guutooyinkii badnaa halkaa la geeyey. Sarkaalkii howlgelinta hogaaminayay buu ahaa, oo dowladda wakiilka iyo ciidanka wakiilka uga ahaa. Intuu hawsha ku jiray waxaa laga soo sheegi jiray tacadi fara badan iyo inuu dad badan qoryo ka lunsaday, iyadoo ciidanku taa u ogyahay oo arrintaasi ay caddahay. Ciidanku arrintaa uu daboolay si magaca ciidanka qaranka aanu u xumaan. Mar labaadkii labadii bishii saddexaad 2017-kii wuxuu nin ganacsada oo fadhiya muxuu ahaa magaalada Kalabayd ee gobolka Sool ku haysta maqaasiin qaad ayuu weeraray oo ciidan geliyey. Waxaa goobtii ku dhintay afar nin baa goobta ku dhintay. Saa darteed waa la soo xidhay, burca lagu soo xidhay, maadaaba uu galay kiis muxuu ahaa ciqaaba muxuu ahaa qodobka 434 muxuu ahaa xeerka ciqaabta, qofkii wax dila ayuu ka eedaysnaa. Ciidanka qaranku soo burcu ku xidhan ficil sameeyey wuu ka soo saaray meesha iyo waxaa la keenay miiskan saraakiishu hadda aynu joogno, halkana lagu soo xidhay si maadaaba uu ahaa sarkaal dee ciidanka ka mid ah oo sarkaal sare ah aanu maxaabiista ugu dhex jirin inta uu garsugaha yahay. Isagoo halkaa ku xidhan waxaa culay soo saaray siyaasiyiin iyo odayaal muxuu ahaa waa isagoo kiiskii galkii sidii u yaala kiiskii furayay baa la dalacsiiyey. Waxaa laga dhigaa baandulaha qaybta saddexaad ee Sanaag, nin keliya uga sarreeyay meesha, iyadoo halkaa joogo ayuu si ikhtiyaar u goostay, isagoo ikhtiyaarkiis ah uu ka goostay ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka markuu ka goostay kama fogeyn wuu u muuqanayay, wax tallaabaha kama uu qaadin isagoo tixgelinaya marka nabadayntii iyo dhibaatadii meesha ka jirtay oo labada beelood oo uu isagu ku milmay oo ka mid noqday garab ka mid ah. Ciidanku tallaabo kama qaadin, wuu kaadiyey. Mar labaadkii wuxuu dhacay laba guuto lacagtood oo ciidanku lahaa oo u socday gobolka Sanaag, uu jidka u galo uu dhacay meel fogna lama tegin. Ciidanku tallaabo kama qaadin, uu celiyey guutooyinkii dowladda u celisay lacagtii oo qarankaasi, isagiina waxa la yahay loo kaadiyo. Mar saddexaadkii wuxuu sameeyey markii nabaddii ciyaar fayn la xiray, waxaa la sameeyey nabad wax socdaal nabadda lagu dhaadhicinayo. Isimkiisii baa wuxuu sameeyey muxuu ahaa Sultan Cali Cumar baa magaalada Bohol wuxuu ku sameeyey casuumaad. Aniga waxaan kaxeeyey 40 erga ah qadadii oo Bohol ku bisal oo aanu sincarra ka tagnay u dhexda noo galay si aan markaa meesha dhibaato uga dhicin. Ergadii halkii waan ka celiyey, isaguna isimkiisii iyo laba isim oo raacay oo dhex muxuu ahaa ku indha adeegay oo meeshii ku jiray galay ayuu weeraray oo rasaas ku riday. Intaas oo dhan isagoo sameeyey, haddana taana ciidanku tallaabo kama qaadin. Arrinta marka Corneille Carre oo aan soo taxay inta faldambiyada uu galay, marka isagoo intaasoo faldambiyada galay indhaha laga qarsaday oo muxuu ahaa aan wax tallaaba laga qaadin. Waxaan odhan karaa isagaa loo sameeyey cadaalad darro, laakiin laguma sameyn cadaalad darro isaga. Arrintu saas weeye, isagaa iskuu baxay, wuu iska tegey, wuu ka baxay. Dee waxa weeye warin ka fallaagoobay muxuu ahaa Soomaaliland, Puntland buu u galay, jabhad buu ku dhawaaqay iyo saldhig halkaa ka jira. Iyadoo sidaa tahay, iyadoo haddana muxuu ahaa la eegayo mar walba sida wanaagsan iyo muxuu ahaa in aan hadalka iyo nabadaynta la xidhin. Haddii isagu uu nabad doortana, dee nabaddii waa diyaar baa loo leeyahay. Hadduu caad doortana, diyaar baa loo leeyahay. Saamiye Maxamed Xirsi, Star TV, magaalada Hargeysa.